xasaakaaro urgidii hore magaalada gabeel lagu wareeray banaabax ballaaran oo lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo uu ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiilada sidoo kale waxay shacabka ka soo horjeedeen hadal dhawaan ka soo jeeday deeqayaasha beesha caalamka iyo urgobaleedka eegad oo sheegay in Soomaaliland kamid tahay dawladda taagta daral ee Soomaaliya waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada gabeel iyo xarunta gobolka gabeel ay siiteen boorar iyo astaamo muujinaya banaanbaxani waxaana ay dadweynahan socdaa lagu soo galay biciyeen jidadka waaweyn ee sharciyada magaaladaasi iyagoona ku dhawaaqaya hal ku dhigyo kala gedsan oo ay ku muujinayaan cududda iyo taageerada ay marwalba la garab taagan yihiin qadiyada iyo qaranimada goonis ku taaga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shacbigani kala soo qayb galay banaanbaxani ballaadhan ee maanta shacbiga reer gabeel ku muujinayeen qadiyada iyo qaranimadooda maamulka gobolka ka degmada cuqaas laadin wax garad mas-uuliyiin aqoonyahan haweenweynaha ku dhaqan gobolka gabeel iyo guud ahaanba shacbiga kala gedisan ee ku nool guud ahaanba gobolkani halkaasi ka hadlay ka marakeen cudud buuxda la garab taagan yihiin madaxweynaha qaranka Soomaaliya Madan Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo iyo goonisku taaga qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana urur goboleedka eegad ku tilmaamay mid meel ka dhac ku ah qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxay deeqbixiyasha caalamka ugu baaqeen fargelinta ka daayeen qadiyada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama dalka Soomaaliland yahay ay qaranimadiisu muqaddas tahay ugu horeey waxaanu idinka mahadcelinaynaa sida quruxda badan qiimaha leh sharafta leh karaamada leh maamuuska leh ee aad u muujiseen dareenka aad reer gabeel ahaan ka qabtaan arrimaha maalmihii u dambeeyay Soomaaliland beesha caalamka kaga yimidayay aad ku muujinaysaan taageerada aad u haysaan madaxweynaha qaranka Soomaaliland madaxweynaha qaranka Soomaaliland doorashooyinkii inagu soo socday ee dalka foolka ku soo lahaa ee ahay doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynenimada isagoo tixgelinaya duruufaha dadkiisa reer Soomaaliland oo go'aan ka soo saaray in labada doorasho la kala qaado kala qaadistu uu kala qaaday si mug iyo miisaan leh baynu hadaynu nahay reer gabeel sida dareenkiina u muujiseen u soo dhaweynana ay qolada la yiraahdeen inay ka soo saareen go'aan waxyaalo khuseeya qarannimada iyo madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland igad waxaynu leenahay xaashee nin liban kaa xisiyey xumihii waayaab waxaad ogtihiin Soomaaliland iyo guulahay gaadhay waxaa timaadeen Soomaaliland oo soo booqateen waa ka markhaati furteen haddana waad kala masuugasaan wax kastoo aadna tidhaahdaa waxaan u aragnaa cadownimada uu la bareedheen Soomaaliland waxay weeye beesha caalamka go'aanka iyo jawaabaha ay ka soo bixiyeen go'aanka madaxweynaha Soomaaliland waxaanu leenahay we value the support of international community but we say no intervention waanu taageerana waanu soo dhaweynana taageeradaasiisan qaranka Soomaaliland salaam waxaan halkan salaan aad iyo aad u qiimo badan uga soo jeedinayaa dadweynaha gobolka cagaaran ee reer gabeel ee sida sharafta iyo qiimaha leh u soo gudbiyay dareenkoodii dareenkaas oo xambaarsanaa laba ujeedo oo muhiima labada ujeedo oo kala ahaa inay ku taageeraan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay kala qaadista labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada way arkaan inay dadweynaha reer gabeel ee gobolka gabeel ay ku taageersan yihiin madaxweynahooda go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ishii bugtay kubi kacso ayaanu leenahay go'aanka kala reebina oo wixii annaga ummadayada u wakiilada iyo madaxtooyada oo ku kala qaaday ee geesinimada lahayd saa uu qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland saana kala waxa weeyaan xarig aw ku xaayir xamilkiisa u qaaday laakiin xarigta loo xam ma qaado waxaan leeyahay qolada beesha caalamka waxa weeyaan haddii uu islaam ku tashanay weeyaan xariga saxda yihiin
هاوين وينها قبل كجبيلي وان تاجر سنهاي إيجادنا وما بهنين عدنا تاجرتنا وما بهنين الله أنا باهن هاي إلهي بنا باهن هاي إلهي بنا تاجرة جسني ماذا لي أيد كادي أيان خو هم بليينا وانو خورينا مجاهد وحهاي الأول بق أنا خو كالصون هاي مجاهد أنا خو كالصون هاي أيد هرب واحد بحمي عد كاك صوب بحمي مدح وينها تاجرة دي سيبانو هاي وحنو قب بنا بحنا إنه حوجنا أن أمضي رعسنا إيه تلذي سيا مستقبل كي سيا أنا هيا قبل رعس أنا كل رعسنا هاي قان كاو قارجس استوات واحد جودهم بقي كصومال لان كدا عبنا بح بلادنا لغو موجنا يو تريتان كذي قد يدا قرني مدة جمهورية الصومال لان سكنا لغو تاجري مدحونا جمهورية الصومال لان أحمد محمد محمود سيران يو سوا حي الشعب يكون الجودهم بقي كصومال من عكس سويد استاجن ورقبلات كيجت مال لان كوت المامي إن كم تاي دورة تاك تدرن الحمر وحنا الشعب يكون الجودهم بقي كصومال لان هذا ما تطبو تاجين إلا أنت يشتريتان كقد يدا قرني مدة جمهورية الصومال لان ويا نحكي بولشتي في مقالة قبل يحرنت قبل كقبلي.